الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إذا كان ملك الدنيا دعالة ذاك جوكتان وملك مركلة إيو برنامج كيني أتكلم سعوتين أيروتي في اللهم قابل حي سويال كا أرليا سويال كا أرليا انت بدا محبسوا قادنا بلسو دا أرليا تاريخ دا دقن كي يعادوين كا إلهي ما انت برنامج كينان وحن قصوا قادن دونا حبنتي اللبات تحانها برنامج كا سويال كا أرليا حبنتي ما انت وحن وما قدرني الله ونحرست تاريخ نولدكي حاجي إبراهيم النور oo kamid aha halgamayaashi waaweynaa ee bulshada Soomaaliyeed ee geeska Afrika. Barnaamijkaasi ayaanu ku soo qaadan doonaa waxaana inoogu martay mudane Cabdikariim Haaji Ibrahim Noor oo jooga dalka Canada. Mudane waad maqlaysaa Soomaa? Si aad ayaan ku maqlayaa Faisal. Waa hagaag barnaamijkeena insha Allah wuxuu noqon doonaa taariikh iyo arrimo isugu jiri doona sooyaal iyo waxqabadkii ama halgankii dheeraa ee umada Soomaaliyeed uu soo galay. الله نحرستي حاجي إبراهيم النور سؤال شيء ذا كوبات سودوين كدب بل وحي نوغشك تاريخ ذي حاجيغا أو كوبان سودوو وسودو هي فيصل مرك هوراي وان حقوق ما هدنغي وقت قادي سيسي يا فرصة قادي سيسي انا هلكن اديقا عسون تماعنتا وان تاريخ ذن كلوه داقو مركا الواد ما هدسن تاين انتا كدب مدن عبدكرين رنق هانتي waxa jira arrimo badan oo runtii u baahan in bulshada Soomaaliyeed ay wax badan ku ogaadaan kuwaas oo inta badan ku taxluqa siyaasadda dhaqanka iyo dhaqaalaha ama sooyaalka umada Soomaalida gaar ahaan geeska Afrika ama dhulkii la isku orin jiray British Somaliland Protectorate inta kadib bal taariikhda xaajiga dhalashadiisii deegaankii uu ku dhashay halkii uu ku barbaaray halkii uu ku hana qaaday ayaan doonaynaa balina bulshada la wadaagto soo dhawow السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بسم الله الرحمن الرحيم الواحد نرتا دمانك إديكوا السلام يا سلامة إسلامك هدي أنكو هرئيو تاريخ ده مرحون حاج إبراهيم نور جامع وأبايها حاج إبراهيم نور جامع هو كل شيء كن إياه سجال بقول إياه تضوية طبعا كي مجا كل شيء كن إياه سجال بقول إياه تضوية طبعا كي ملك بحسن مجرد هذا بورما وبريجي ده wuxuuna ku barbaaray oo wax ku bartay magaalada Awbare ee Laajigjiga isagoo ku bartay culunta Carabiga isla markaana wuxuu haajigu joogay halka muddo fara badan intii uu soo barbaarayay kadib markii uu haajigu hana qaaday ee madaxa la kacay wuxuu noqday qof active oo ka qayb qaatay dhalinyartii waqtiga gumaysuhu uu haystay dhulka reserve area la isku oranayay ee Somaliland Protectorate markii dambe ahayd inuu ka qayb qaato gobolnimada doonka Soomaaliyeed dhalinyartii hormoodka u ahayd isagoo isla markaana nin baa mushtaran ahaa oo caylad la yaqaan oo sharaf ku leh milki maamus ku leh deegaanada awdal ilaa magaranaysa Saylac Boorama ilaa Jigjiga ka soo jeeday marka haajigu wuxuu ku darsaday garansa baa mushirkiisii uu walaalii nin walaalkii uu ka weynaa haaji Usmaan hadii isla loo intay labadooduba waxay ka shaqeyn jireen hadaan taariikhda soo koobo ganacsi u dhaxeeya magaalada Saylac iyo Jigjiga kadib markii ay hana qaadeen ay ganacsigiina uu hirgalay waxay noqotay waqtiyadii xurriyadu ay aad xurriyadoonka umada Soomaaliyeed shanta Soomaaliyeed ee Soomaaliya uu magaranaysa 1884 kii uu qaybiyay Ingiriisku qolo walba gaarkeed wuxuu doonaysay iyadoo qolo halgamaya ay horsocdeen iyagu markaa waxay hormood u ahaayeen gobolada Waqooyi dadkii hormoodka u ahaa haajigu markii arintaas jirtay waxa jirtay 1944 ayaa xisbi waddanka Masar ka yimiday oo dawladda Masar ay soo dirtay ayaa ka soo degay magaalada Hargeysa ee muftigiisi waxayna yimaadeen magaalada Buurama iyagoo habeen kaliya anuu hooyeen Hargeysa way soo dhaafeen kabaadina waxay la shireen odayaashii waaweynaa oo aabo kamid ahaa Xaaji Abakar baa kamid ahaa Jaamac Maxamed baa kamid ahaa waxa kamid ahaa rag waaweyn oo kala fara badan waana hadda halka ku soo wada koobi karin Sheikh Cabdiraxmaan Sheikh magaranaysa Cabdiraxmaan ugaaska kamid ahaa ragii oo dhan kabaadina waxay ula yimaadeen arin ah inay ku dhiirigeliyaan ummada Soomaaliyeed inay gobolnimadeedii la soo noqoto ay maantana ugu dhawdhowdahay oo ay diyaar u tahay marka wacyigelintii way qaateen nimankii saasay isku afkarteen
إن وحنا عاد وقفر حي أرنتها دادوينه كلا إسوا ماليد إلا جيبوتي إلا إثيوبيا دحدي إلا كونفر إحريد يجون دوني كبعدنا واحد عادي وحي أصي دافين مجرد تشيكشيكا هل كاسو شرير قرصودية أي كل قاتين دتكي سوماليات يجون مركا حريد دون كها إن أردت مركا هل كام مرسو واحد عادي إن أي حريد يسود واتو وحاجيكو أنت أنا حريدة وقلن إن شاء الله وامي من ضمن حريدة مركا كالي مركا بربارنتي حاجة الله ونحرسته وحيلكه وستي قبل نمدي سومالي وقولوا لي سي إن شنت سوماليات يعني أي أركان يعني من نمدو ذا إن سومالي نقطو كوا حريدة سكيل رجع مركا بربارنتي سو حلك وسديمية يعني قبل نمو قولوا كي سوماليات إن شنت بقى السعودي مركا سوكم تأسس أي معنى هذا طاي way haajigu isagu wuxuu ahaa qof weyn oo ku soo barbaaray markii hore in Soomaaliya oo kala qaybsan oo gubaysti oo haysto marka ummadii Soomaaliyeed ee u halgamaysay gubnimada doonka Soomaaliyeed si ay u mideyso shanta Soomaaliyeed ayuu qaybta ka jiray hormoodan ka ahaa way ay waan kasi gudbeena marka saad sheegtay afartameeyada wixii ka dambeeyay dadku Soomaaliyeed meel ay joogaanba inta garashada iyo de markaas ay aqoonta hormoodka waahay waxay runtii ay wada galsi ay in gobolnimo loo gaarsiin laha bulshada Soomaalida kala irdeeyay halka marka aad ka bilowdo marka waxa tiray ilaa Boorama ilaa Djibouti ilaa Jigjiga meelo badan ayuu haajiga iyo maray isagoo bulshada Soomaaliyeed kala hadlaysi gobolnimada loo qaadan laha reeriyada gumeysiga la saga ridi laha marka meelaha uu maray iyo dadku la kulmay halka ka siwad soo dhawo markala horta marka ugu horeysa maadaama iyagu dad waqooyi deganaay ahayn Ethiopia iyo intaana ku lug lahayn marar badan ayuu مكنا سا شرر كقريب كرنا شرر كمرك هواي فرب بناين أنت مكنا سا سو توس يقول شيء غي ولي بعد جلد بعد شرته يوتيوب كنا كشرته وحاجة وسو كهذا ليه اللي قد دوبه وبروفيسور كي من أقوي هنا إيرمن تند كنا ديرنا رأوا قد دوبه مرك عجلة دي ساس أد بوجو شرح يا وحي تجين تجيجا وحي أبره تجين تجيجا تجين ويكسر نقدين halkaas ilaa saacad badan markala ka tageen way ka soo noqdeen wafdi ba jiray maca oo sheekh xasan taani iyo magaranaysa ugaas nuur iyo ali nuur jaamac oo markii dambe xamar loo diri doono markay gobnimadii soo dhawaatay maca oo la isla gartay in waqooyigii gobnimo inay imka u dhawdhawday si iyagana ay u soo weydiyaan bal waxa ay qabaan taasina arrinteedu waxa ahayd ay bees u ahayd iyagu waxay aaminsanaayeen dadka awdal ka tirsan ee odayaasha cuqaashi maadaama ay iyagu markii hore ahaayeen dadkii ugu horeeyay ee Ingiriis wax la saxeeyay ee kaga saxeeyay Santa ee ku haysta wax documents oo Ingiriis ay la saxeexdeen marka aad qabaailka kale Soomaaliyeed ama deegaanadii aad ka soo tagto ayay u tageen konfurta konfur markay ay u tageen ujeedadoodu waxay ahayd war hadii aynu Ingiriis dhulkeenii ka qaadano oo ina amxaaranaynaan dib ugu celin oo saana ay wadamadeenii Islaamkii hoggaamiyashii sida Masar oo kale inala barbar taagantay malaa waxa la noo qaatay in ingiriiska aan u footeyno talyaaniga iyo qoloyinka kala ka footeyno inuu dhahno war isagu hortaano joogo isagu baanu anagu wax kala wareeganaay si ay noogu fududaato isku darkii Soomaaliyeed marka taas ayay ugu la tageen laakiin ma ay suurtagalin oo nimankii konfurta joogay iyaguna gobnimada doonka sidoo kale aha si kale uu arkayna waxay raan may anagu taayadu maanu qaadanana idinkuna tiina qaata hadaynu hadhow wax isku raaymanana Soomaalinimo isku raaymanana marka damaanka wada hadal wayahay waxa jira taariikh badan runtii inta badan aan la xusin inta markii wada hadalkii ugu horeeyay ee Ingiriiska oo la galo bulshada Soomaaliyeed ee markaa hormudka ee gobolada Waqooyi shirkii ugu horeeyay ee London lagu qabto waxa la sheegaa markii ugu horeeyay Xaj Maxamed Xaj Ibrahim Ciqaal ragii uu ka midka ahaa in markii hore ay Xaajiga Xaj Ibrahim Nuur Allaah naxariiste iyo dhamaantood Allaah naxariiste halgamayaasha in masuulad laga soo tagay oo aanan lagu wargelin in London la tagayo dabadeedna markii London la yimid kalfadhiga shirka la furay su'aashu ugu horeeyay la weydiiyay ahayd dadkii documentiga ugu horeeyay ee Ingiriiska la saxiido inay ahayd Beesha Arliya dabadeedna qofkii Beesha Arliya matalayna uu ku jirin waftiga sida waftiga loo soo celiyay kadibna ay xaalmarin la yimaadeen oo Xaajiga la xaalmariyay kadibna mar kale la soo dhoofay arintaasii maxad kala socotaa intaan arinta kala socdo horta arintaasi aniga naftirkaygu markii aan maqlay arin aad u mucjisay igu noqotay bay noqotay waayo sababta marka siyaasadu ay tahay siyaasad waqti hore ka soo wareegay dadkan inta badan wax ma qoraan
ومدى كل الذكريات انت بدو اورال سوسايتي مركز اللي كسر تاريخته ان لا قرين كانوا تاريخته تاع وحن ميل كما كان ساك قرسومي كرين مركز انا سو نوض سؤال شادي فيصل وحا ويان ارنتاسي وحن افكيس اباهي كهيا عجلتنا اي كو جرتها قفكي دغيسنيا كل دغيسنيا ان انجليزكو او ويديي ان gobnimada oo bixinaya ay shuruud uga dhigay dadkii ay wax wada saxeexdeen inay meesha joogaan marka inta aan ka maqlay ama aan ka ogeyn maanta doonayaan in la wadaago dadweynaha Soomaaliyeed waxa weeyaan haajigu meesha uu joogay markii dambe la weydiinayo anuma hubo sida ay wax u dhaceen oo tafasiila taariikhdana ma jeclinaan been ka sheego laakiin arintaasii waxa ahayd arin sabab looga dhigay gobnimada la bixinay isaga ayayna ahayd qofkii ka hadlay ayd war anagu dadka aad ka hadlaysaan qofkii ka soo jeeday ee kulaha abiyay sirbaanahay waanan hayaa documents-kii maanta gacantayda ayaan ku sidaa markaasii shirkii yiraahdeen halkaa lagu joojiyo shirkii baa la xiray sagaalkii aroonima la balabay la labadii ayaa la joogay labadii markii shirkii arintaa uu soo bandhigay oo jawaabta bixiyay meel ay ka maraan ayuu waan wuxuuna ay u tageen ay ku noqdeen boqoradii markii wasiir mustaqbalkii ku noqday ella soo weydii shirkii dibba markaa loo furay isagoo jawaabtii loo hayo jawaabtiina waxay noqotay haday sidaa tahay gobnimadiisii waa diyaar oo waan hayna maalintaas ayaana gobnimada umada Soomaaliyeed ugu horeysay Somaliland Protectorate ama Soomaaliyeed ugu horeysay la siiyay markaa waxaan oran karnaa dadkii odayaashii meesha socday maanta Ilaahay naxariistii jannada siiyay Ali Garaad Jaamac Ibrahim Noor Maxamed Haaj Ibrahim Ciqaal iyo Ahmed Kayse oo ninkii mukatibkooda wuxuu qorayna la socday ma ay suurta gasheen deegaanka gobolada Waqooyi ee Awdal oo Ibrahim Nuur matalay iyo Cali Garaad laantood ma ay suurta gasheen in gobolada la bixiyo taariikhduna hadii jir waxa wanaagsan in la xuso laakiin iyagu jeedadooda markaa maxay wada jir ummad wada jirtay doonayeen oo Soomaaliland wada jirta in Soomaali loo soo qaado oo gobolada Waqooyi loo soo qaado markaa waxa weeyaan taasina waa taa een mid kale ayaa jirta ay runtii si aynu u iftiimino taariikhda waxay xusaysaa ee saad sheegtay ragga wada socday waxay ahaayeen rag Soomaaliyeed oo isku hilbadirayo oo siyaasadooda iyo aragtidooda ay isku mid tahay misna aad dad gacal iyo xigaalo oo wax soo xeeriya wax soo hanbeeya wax badan ka dhixayaan oo isan ahayn sidii maanta loo fakarayo laakiin siyaasadu markay timaado mararka qaar geeska tuur iyo dacka tuur ba jira waxay taariikhdu qiraysaa ama ay sheegaysaa qofkii ugu horeeyay ee istiqlaalada ama gobnimada qaadashada gacanta laga saaray Haaji Ibrahim Noor inuu ahaa kadibna isagu uu ku casuumay ama uu u hibeeyay walaalkii Maxamed Haaji Ibrahim Ciqaal taasi markaa inta badan bulshada Soomaaliyeed sida loogu ma iftiimin arinta iyadana maxaad maqashay soo dhawo markale arinta iyada ku dheeraan maayo laakiin hadda point kan dul istaagi horta markan ku waramay waa sidii ay wax u dhaceen baan kaaga waramay ee taariikhdaas waa taariikh dokumenti gareysan oo meel walba taala aan cidna dafiri karin ee afarta wasiir ee meesha tagay leader of the government baa lagu sheegaa Maxamed Haaji Ibrahim Ciqaal marka leader of the government la leeyahay waa dhexdooda qofkii ay iska soo dhex saareen ee gobnimada ay ka dhigteen hoggaan dhalinyarna uu ahaa isagu ka yaraa abahayo nin markaa wax bartay oo waxbarashana ay ku tumayeen marka waxa weeyaan marka wax la doonayo ee wada jir wax loo doonayo maanta aniga iyo adiga iyo afar inan oo kala Soomaaliyeed meel walba ka yimid hadeenu ummad Soomaaliyeed wax la doonano hoggaanba laga dhigan kara Faisal idda samayn inaad inta kala ka aqli badan tahay inaad adigu tahay kii wax soo dhameeyay laakiin xaqiiqdu waxay tahay marka wax la sheegayo in la taabto halka ay wax dul yaalaan waa muhiim anigu waxyaabaha aan aad u la yaabo waxa kamida aniga Cabdikariin Haaji Ibrahim aanu dulki baan deganahay Soomaaliland imi kaad baan ugu xiranay waa dulkayga waana Soomaaliland runaanay abaahina taariikh weyn buu kulay anagu hanti baan ku leenahay meel aan deganahay weeyad waa meel shakhsiyadeeda ama aan wax badan imi kaas leeyahay waad u qabatay in dadkaygana mar walba aan jecelahayna wax u qabto beelaha loo kala degay walaal beelaha loo kala degay waxyaaba la sameystay maamulka la sameystay that's fine adduunyadii dhibaato ka dhacday dowladdii Soomaaliyeed baa burburtay inaanta ma aan jecelin in aad u dhigalo laakiin waxaan doonayaa inaan ujeedadan wax ku yareeftiimiyo ummada meesha isku timiday ee wada samaysatay de taa maanta la sameynayay ee aabahay uu madaxda ka ahaa in la maanta la sheegayn ee taariikhdiisii mararka qaarkood ragga qaarkii intay buugaa qoraan ka saarayaan ay leeyihiin war waxaasa kumaba jiraba waa waxyaabaha qaarkood oo dadka kala fogeynaya weeyaan haddii meesha cadaaladda doonayaan
سنتركي سوماليه دي ومدي سوماليه دي سكوت مدي وي بربورتي ما انت ميل لغا سوق بتال عليه هو ديغار كي نو البرد ديغان كي سيبو كنقدي انت واخ ودا سميستاي هدي دونا سيني واخ ودا واتو سي عداله اني واخ ودا غتان ان بين لا اسكو شيغه ما او نين شلاي اسغو وان عبنيا يدي وانت اسغو هلكي هتنا فريستو waxa la wixii uu ka cabanay qeyrkii la damcay inuu ku sameeyo waxa meel ka dhac weeyaa taas hadii jirto waxaan u maraynayaa wax badan ma qaldan anu inta badan waxaan ilaahdaa war dadka la isku soo dhaweeyay war hadii Ibraahim igaa la sheegay waa nin Soomaaliyeed oo sharaf soo laha reer Qooya oo Soomaaliland raha oo gobnimada ka soo qayb qaartay war cadaaladda hal la eego Cali Karaad hal laga sheekeyo waa la sheego Ibraahim Nuur hal la sheego Axmed Kiise hal la sheego maxaa big and juice loo sameeyaa ee midna loo soo qaadanaya من اللغة تجيه تاريخ تسي مين السلسلة دهين تاريخ معها كويس دي تكل لغة بلابيا ومتى الصومالية تاريخ ده هو تاريخ سوتشرينا ووري جدي اللي هتسوتشرتي وأنا تاريخ تري دونت ما قرصا ده تكونوا لبديس داني قال لبديس عربي أنا استني والله ما ولا راه أيام سياسة ده مر مركي خاركود كل شيء كان ورمبدو هو قاري أنا هو حنقبا أنا الصومالي لاندرا أيام ومتى يدنا وحقوق بان كرا ومتى أنا يسكسرو كرا أنا مش علينا كل هذا waxaan soo jeediyay in wax badan la xeeriyo oo dadka dib la isku noqdo hadii ay taa noqon waydana deenu walba ciisaanti soo waxa uu maashweeriyo degaan bunni walba leh ummada Soomaaliyeed markay isku soo noqoto in walba wixii isku soo noqon waa ka baxay waa yahay waan u iman doonaa taa gunaanadka een waxa jira een dhawaan een nin leeyahay Dr. Bulxan oo runtii kamida een bulshooyinka degan magaalada Hargeysa hadaan qaldanayn buug uu qoray inu buugasi runtii oo sameeyay gaf aad u weyn isagoo halgankii haajiga ka saaray oo qof kale oo iska duriyadiisa ama la jaalkiisa uu ku bedelay een siyaasada iyo taariikhdu waa kala labo ragu siyaasadu waa isku hardiye kara laakiin taariikhdu waa wax silsilada saa sheegtay oo yaala oo qoran oo dhigaal ah oo la bedeli karin in qof weyn oo aqoonyahan lagu magtilmaamayo oo halgamayaashii ugu ama tirarkii gobolada waqooyi oo ka tiro taariikhdiisa maxaa loo cuskaday ayaad isleedahay maxaasa looga ay u dhici weeyday raali gelin inuu ka bixiyo qaladka dhacay soo dhawo markale een wad baad Stephen Faisal mar labaad een su'aasha een si wanaagsan ma ugu jawaabi doonaa way sababtaa waa mid muhiim ah oo dadku inay fahmaan ay tahay horta marka ugu horeysa anigu qof weyn baanayo ee magaraasa wax isku tirinaya in aqoon uu leeyahay aqoonta Ilaahay baa iska leh in igu filan een dadka binaadanka la isku moodo daro oran maayo een buuga uu qoray Bulxan ummad oo dhan ba ku midowdayo abahay ba taariikhda laga saaray laakiin waxa nasiib dara buuga Politics of Cain ninka akhriyay ba akhriyay oo qoray ninka Harvard baan ka soo baxay PhD di anigu de personal attack number jeeli laakiin aqoontiisa ma rumaysnay waa aqoontiisa waxaan qofka u rumaysnay aqoontiisu markay halka qofka gelinayso waa aqoon wax lagu xumeynayo een arintaa markay aan maqlana buugii waan soo iibsaday copy waxaan ka daba tagay publisherkii balhalku ka soo publish karay waxa uu dhagacanteeda ku wadaaya ee taariikhdana ee shir jaraa'idna waxa ku qabtay gurigeega dhowr sano imi kaliga soo aan kaga hadlay arinta marka maalinta waxaan iftiimay buugaas inuu misleading sameynayo odaga Soomaaliyeed ee aniga sharafta iga mudan ee Ibraahim Leera oo basbas nanisi soo ha aniga sharaf ku naga muday waa reer awli aan isnaqaano ee abahay lagu bedelay waxaan kala garan waayay to that extent in la isku bareero in taariikh been laga sheego oo ummada akhrisana sagaal iyo muslimba inaa book laba briskareeyo international ugu dar halkan aan ku haya gurigeega library-geega marka hadii aan taa u soo noqdo horta mid ba meesha jirta ee taariikhdu ma bedeli karto Bulxan wuxuu qorayna ma inuu isagu iscebay mise iyo ummada Soomaaliyeed dhexda isku ceebay wixii kale akhrisanaya marka aan sidaa runta u sheegnay inuu soo saarno khaladaadkii uu sameeyay laakiin waxaan filayay markii aan ka hadlay in isagu uu afkiisa isku furfuro hadlo uu ama raali galin bixiyo ama ujeedadii ku kadeeyay waxa ugu dhow ee la sheegay nacam dhaatada la iga khalday anigu dhaato telefoonkayga sawirkan gashanayo hadaan sawir gashay iska daablo wax kale laba erey hadaan gelinayo oo khaldamo I can erase and recorrect there is a way to correct marka wax khaldamaan in Somaliland waxaan in u soo jeediyay buuga noocaas buugaad hore khaldan oo la qoranay way jiraan oo la isla baabay laakiin qaarkood waxba laga qabtay warka hal la mariyo si aan dadku isku horiman cadaaladda hal la mariyo buugaana hal la joojiyo hal la gubo hadii kala ninkii isagu afkiisa isku furfur midna lama sameyn ama sunnidu marka qaarkood ilaa dad waaweyn baan noo aqlale ama sunnidu waxay noqonaysaa acceptance policy inay qofki
إن درس نمدا يو ولا نمدا يو وحدة لانشا هلا دورو إن أقونتها يو ويا أرق نمدا يد دجال كلا سمينا يو عن مال لوجد عن لكن سيد هذا شكت ولي وح فل علينا أمر هلا جلنا كمر بحن قرشها أما طلابا ده لبعض أديك هذا كود تلا أتكق هذا يسوع أرنتها سي محي تاي مركلة عبد الكريم والله هرت وح ونعكسن إن وحي إن مركلة وحلا صحيح سي كونستركس فو عقل لا إن لا صحه horta dano ay tan maayo ee waxa la ay tan maayo waliba nina saaxibnahay oo anaad u jeclahay Jamaal Cali Hussein leedaa ay ma garan saa siisku u xiran yihiin oo abti u yahay marka waxa heerintu waa aad bay qiimo badan tahay marka binaadkuna aad u xiran waayo waxa ween xayawaanka laga ma gansanaayo waa la igu khaldamay hadda aadna khaladkii mid ka badan oo ka magnitude far badan sameysana waxaan maanay wax hal ku saakuma yimaado laakiin aan mar labaad waxaan soo jeedin lahaa buul xanaftirkiisa in uu one time straight kan dhigo oo correct gareeyo haday honest mistake ahayd khaladka uu sameeyay oo umada Soomaaliyeed ee hore u mislead gareeyay oo afkiisa kala hadlo in dawladda xageed ay noqotay taa mas'uuliyad ka saaran mas'uuliyad ka saaran waxa weynaan hadda maanta khaldama hargeysa markaan ku noqdo kulliban tagayay de first of all ciday saxsa ee waxii sheegi kartay wanaagsan waxa weeyaa qofka runta ku sheega kaasa walaalkaaya marka walaalhii inay dhagto wax ugu sheegan aya la qurux badnaan lahayd oo la waxaanay naga ma soconayaan aqliga ashaqeeyo joogso oo ka joogso waan ka baxay markaa waayahay ee gabgabadi ayaan soo gaarnay mudane Cabdikariin runtii taariikhda haajiga Allahu naxariistay ma aha mid laga gayoonayo ama halka ku soo koobi kareyno qaybaha dambe ayaanu inta dambana u dhigan doonaa su'aashayda ugu dambeysa waxa weeyaan waxa tiri dhawaan wadankii baan ku soo laab Hargeysa tagaya horeyna waad u tagtay kaftan ahaan ما تكون دايدي أصحابتها سيدي عدد جمال علي حسين وكلا أو صاحباتين يرقى كلا دي غوروين تي مقالة هرقيسة بلين هذا أرنتا سي سيقار قوني أما سيقار وقلا هذا الشيء قفك على السمي ما تكون دايدي مر إن والله إن سبسيفيك لكورن ما يو عداسن كلا دي عداسن كلا هذي لكن أرتكلي وان كهذي دور إن وان كوضا هذي دور كان إن وحن متكودني مورن كلمة حن لكن إن واحد هذا أكشن speaks more than نرسى نعم هذا الكا يا كقيمة بدن فعلك يا كقيمة بدن هذا الكا السلام عليكم وصلنا مركّا حوي فعل بدن معنا رك مركّا نروح نجعلان لها حدّي مكرنا سب مع وحلي لقى وانا يو ده كله أرد الوارن وما دورنا قاعدي وحنا ركيا ملحوننا نقاعدي وانا نوجه وحنا كسمينا إيه مركّا وري ويدي سنة قارب إيه تاي وديس ويل correct international law iyo waxyaabo badan ba jira in publisher iyo magaras ay soo gooda garanaya waxa loo xab procedure wax lagu sixi karo ee qof khaldan lagu joojin karo laakiin tan wali wax la taaban karo de on wali ahayn magaras waa way wanaagsanaan iyo saasay noqon ma hayo tan ku sheegaya en way yahay en mudane Cabdikariin dadku runtii marka laga hadlayo marka laga yimaado siyaasada iyo saqardoofka sida haru sheegtay waa dad walaal ah oo nacyaal wax badan ay ka dhaxayaan oo gacal iyo xigaala ah een baaqo ugu dambeeya ay aad u jeedinayso bulshada ku dhaqan deegaanadaasi een muxuu yahay dhinaca xukuumadda iyo dhinaca bulshadaba anigu horta marka ugu horeysa waxaan een principleskaygu aaminsiin coexistence in la wada noolaado wada noolaashuna dawladda Soomaaliya door bay horta u wanaagsan tahay laakiin umada hadana deegaanaha ku qasaynaya anagu deegaankan ka soo jeeday Soomaaliland waa deegaan taariikhda aan soo sheegnay leh oo qiimo iyo qaale umadiisuna ay wada jir wax ku wada keentay muddo fadar badanna soo jiray maantana hadii Soomaali dhibaato ku dhakala dhaxday wa deegaankoodii dib ay ula soo noqdeen waa haystaan la takriya loo baahay waxa weeyaan wa illa kulba salaad walba waqtigeeda la tukadaa waa la soo dhaafay wixyaabihii hore ama bulshada dhexdeed ha heshiiso ee magana dadkii deegaankii loo dhaxeeyo ee beelahi odayaasha waaweyn ee dadka sharafta laha soo kala dhex karaan dagaaladii weyn soo dhaafnay alxamdulillaah rabbil aalamin dulki uu dhismayo baacmi shirka wad la yaabsa maamulaha jira kala gadsan oo kasoo bilaabay Cabdiraxmaan Tuur magaranaysa ciqaal Israayale maanta waxa haysta Muuse Biixi oo madaxweynaha hadda joogaan uu kamid baana ragii maalintii inauguration ka hor
منصور حبينكي نلا وضياشة ظاهر ريالي علي خليف مكرنسا جمال علي حسين عندنا كمان جنين تدكي كهذي لكن ولا يبسو عسمي إن دانيير يرو إنسباير جروب اللي لابا ماشي صوت أبوشي مركا واحد لسكو كمبال كريني إن أما لسكو دري طلب بحين فرابضان قطتك أقوان طلعي وإيرق نمضر لنسكو كيني ومدحوين عصب لدوني اللو بردقو دور قضب بيحيد حقا دغارها سياسة الدبتة يفرق يو يو إن أدو أرمو بلارن يا لجهر لي سي مكا ومدحوينه وحالة صهر لجهر له إسناء وحققات وتروين في سكو أكثر مركا دانو صور نقضه تن أنا إلى طاي أرت ماشان مين لما كلا تجيه تدور على لي أبي يسر سكولة مكرن سا قال حقال أنا وحن أقول لها وإن لا سمايا إن أصحاب تن لفرو كونستيشن كن لفرو كونستيشن كن مركا لفرو حين نصور تجنيه إن أمضوا أي أهش حرية إن أي representation سمين كرتو أي ضدكو إسكو ديسكو صو شرحي كران حسبيا ذا صدق ذا أي صدق قبيل أي هرتشو جان أنو فنتن شيء جاي أي صدق نن أو إسكو فاميلي دحشو جان ضدك كلا أي بلاها دارفيدنا أو أركيان ميل غير كلي إسكو قري وروا إن لبدلا أو أنت يان لقب قنن وحي أن لهورين هرا لوس مايا حسبيا ذا أنت لفرو صدق هذا حسبي وين نقدان حسبية ومدى ماشي الدكان هذا أفر مع النقطة يعني متري كرا قبيلة دون أمريكا وين نقول يرانو أصحاب اللوكوري وحوال صوت برا يدو يده لكن سيستم باتر اللي هو قبحه وكر لوكع كرا أمريكا ضد في عين نقدان ضد عقل جودي أنتم بسلاطو تجار نكسوبها وبيلا كسوبها أمريكا وحوداها أمريكا وحلو ذاقنا ومدى دب أي أفري سنة ماشي نوح النقطة ميل حدو ورمر فر بدن كذا وحالة وحي هيك سنة سنة كاردة وانتها سنو مراني انا كسو بيرل ادي ادباد ما سنتهي كاسوحو اها مدونة عبد الكريم حاجي ابراهيم النور جامع ودور وكم اذا اقويا ندى صومالي دقن دلك كندا برنامج كان مانتو نوغو مرتياها برنامج كاني انا وما عدرنا يسويالك ارليا انتا يان كسو افميرنا مدونة عبد الكريم وحن كلنا اي ادباد ما سنتهي فايسال ابروني ايرا تي في اد ايان كوكوم هاد نغيا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أت بنا السلام يا تدوينها سوما لي ذلك الوقت قد يسيء دقيسني يا حظ. ما كلفته.